isugu yeernay warbaahinta in aan ugu warbixinno xariga agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka. Maxamuud Maxamed Buulle, oo ah agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka, waxaa la xiray 4 April 2020 habeenkii fiidnimo maray saacadda ku aadaneed 9:00. Ilaa iyo hadda wasaaradda lalama soo wadaagin sababta loo xiray, waxaana socdo baaritaan badan. Wasaaradda waxay arrinkan kala shaqeynaysaa xeer ilaaliyaha qaranka, hanti dhowrka, iyo ciddii kale ee sharci ahaan ay arrintan qusayso. Waxaan diyaar u wada nahay baaritaan waafi ah oo ku aadan wasaaradda iyo maaragtay in aan diyaar u nahay cid walbo lala soo xiriiri karo oo wasaaradda qusayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.